نمكن داروت كي ولي كفي لي نهوب اد حيل لنغت اما ابت نغت انشور سفي ليقب يو كميدت سيد مانات فيل سين هلان خولهي غناسيين سياسدين ان فيل هايت بلانتي غورسده علي ماير كولي كدر نمكن انت كلون وا كفي عين لكن ولي ارهي ولا حجعل بدين ولا حجعل بدين ميلك جيد ولا حجعل بدين وليلك جيد باسم بيان كاس امام فيلت والبن بيدي وراني هاي سيد بس ولا سين هلان لمبين سيد بيدي بس لا صوبي جاليد ميهيدين جاليد اسكو دافا اريج جاليد جاليد وليل اري لان ديبد سيداي دل كلا سيداي دل كلا روغ يا جاليد رئيس المواطنين يا اتين dad Soomaaliya etiin rebulanga etiin bulantiin iimaansada in dibsateen may weelay koonfur galbeed ya ku koynoon koonfur galbeed geeki mariidi inu leedegi jarne hata ma dheegne Soomaaliya deganta leey yewi degan daarooda degan lankaste degan seeka kooyan si isin kooyteen leeka kooyan iyo lixdan kiya inta ku tabeen konton kiya inta ku tabeen meela seedeen degan buraashilay neere hebelo neere xiliban ku nagadeen degan yiin wiina dad soo sheegadaan isin isin kooyteen u dega dadka isin la degantiin la dhagada wanaag suubi isguursada damaanad faylo tan kale dad ku isin la roogdan Soomaalida lan koobo dhaqan dhaqan leeyay nimankun daaroodka ee wali kafee liina hoob aad xilli la nagat ama abti nagat anshuuran sifay leeqab iyo kamidayta sidda maanad fayl isin helaan xoolahi ganacsigii siyaasadiin in fayl hayt bilanti guursada owlaad dala owlaadaas budlaanka ee damaanad fayl helaas lankii isin habarta ku qaadateen ama qabiilki ya waardiifay la qabtaan wala kale ka talayay dulkun dadka yar ma wiiye balatee dowladda la hadale uu sheegan meelo degaasan baladkaas la degay wala siyaasiyad dowladda siyaas isin deganadaasan iyo badullay qabaan dadkun dadkii dulka eed uun madun dulka dega jidate meelo oo balatee la nisdhex marow xaafado ah madaxweynaha iyo dowladdu una warsadaan meelo degaasan walaal faday la erituulidinta oo baladkun ka baladkii reewinka baladkun ka hataa la sii shaltaba walaal faday la erituulid baladkun ka baladkii tunida baladkun ka baladkii hadamaaga baladkun ka leero la fadhay marka walaan la rarayaa korlinis haayo beesley la weydiyahayo arow ameenagadaanada la gurow la isku dhaafo la ramal nagada oo meelin nagada idad isada baladka sifayl in degan mustaqbalka wali sheegay lankii la raay maayarka si uu sheegay runtiis doorasho la gala doon qofii codal la is doorado doono deegaanku waxa ka galaasaan golaha deegaanka ku mid nagadaasan baarlamaanka ku mid nagadaasan madaxweynaha xalay ani warsaday waan mahadnagay madaxdi ku horeeyti ma adi ku fayla nimanku unku fayla fayl ahaanta sideew wala heleena xorriyad ganacsi wala heleena xarig iyo ku ammaan heleen dilkiya ku badbaadeen ganacsi soo xoran iyo madaxdi ku horeeyti haanas basuubi waayna haanas suubisay walkiinka mahadnagayay laakiin wali la koofaday maadaama dadkii muwaadiniin ay xisbiyada ka jiraan xuquuqdii oo in helaan oo in ka horeeyto dawladda ku qiimo nagaan madaxweynaha wali eray horta lixdan iyo lix xilliban wali eray inta taal han dad cusub malaha gelin karo han hore ka jariba iska dilahay fooba lis doorada lahay xilliban nagada lahayn laakiin dawladda adag isaaso ka daraasa erni waana ka dari doono insha Allah dowladdana walka dare golaha deegaankana ku mid nagadaasan oo buldan degmooyinka iyo galaasan
runtii aan wala eedan ka faraxsanaa dhaqanka isinka dhaqamaasaan iyo bulshada isla nooleen sida fayla isla nooleen yaa eedan ka faraxsanaa warsadii madaan inta kooy madaxda buulaan dhan warsadii maayarka warsadii in sheegi wasiirada warsadii in sheegeen kulli wala erena dadkun dad fayle shaqaysado dhaqan xumo ma leh ciyaal suuqnimo ma leh tuuganimo ma leh waraan oo argagixisada iyo mushkiladu maanta soomaaliya ka jirta ma leh dad muwaadiniin eh shaqadii oo kasoo shaqaysado dad kun dad ka la nool dadkan ka fayle ah yala siin ka sheegi taasi idinka faraxsan xalay maayarka wali ka daray nimankun inta kaloo dhan waa ku fiican yihiin laakiin wali ereyhi waa la xajeclo badan yihiin waa la xajeclo badan yihiin taas amaan faylata walba inbiiday walaagin haysada beeso walaagin isin helaan lamba insiida inbiiday beeso lay suubii